agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland ayaa kulan ballaadhan la yeeshay guddoomiyeyaasha jimciyadaha ay hoos yimaadaan madaarista xifdiga qur-aanka kariimka ah. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen jimciyadaha ka diiwaan gashan wasaaraddu. Kulankaasi markii uu soo dhammaadayna waxaa warfidiyeenada la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland. Dhammaanta kulankan aanu qaadanay ay hoos yimaadaan madaaris badan oo qur-aanka kariimka ka shaqeeya, tiradooduna ay dhan tahay ilaa 149 madrasadood. Jimciyadahaasoo Jimciyatul Xayaad iyo Jimciyatul Qur'aan Xayaad Foundation baan leeyahay iyo Jimciyatul Qur'aanul Kariim iyo Jimciyatul Tawfiiq iyo Jimciyatul Huda ullixa runtii imaatinka iyagal maanta aanu madaaris isugu yeedhnay jimciyadahooda laba arrin baanu ka qaadaynay meesha si qur-aanka aanu u dhiirigelinno oo shaqadii wasaaraddan ay tahay. Waa midda koowaad, inaanay madaarista iyo wasaaraddu kala madax bannaanin ee ay wasaaraddu yeelato xafiis u gaara madaarista qur-aanka kariimka ah oo ay ka wada shaqaynayaan jimciyadaha ka sharciyeysan wasaaradda ka howlgala gacanta ku haya madaarista qur-aanka kariimka. Xafiiskaasoo ay wada maamulayaan gacanta ay ku haynayaan jimciyadaha madaarista haya oo ay hogaaminayso wasaaradda diintu. Waxaa kaloo iyadana aanu markaa kulanka aanu kaga hadlaynay sidii aanu u dardar gelin lahayn qur-aanka kariimka, sababna u noqotay horta inaanu anagu isku xidhanno xafiiskaana furno. Taana la isla qaatay jimciyadihii iyo wasaaradda awqaafta. Gunaanadkana waxaanu ka dhignay inaanay jiri karin ama Hargeysa oo aanu ka bilownay maanta gobolka Maroodjeex inaanay ka furnaan karin madarasad aan isbixinayn oo aan jimciyad hoostay. Ugu dambeyntii agaasimaha guud ayaa ka warbixiyey deeqo dhinaca waxbarashada ah oo wasaaraddu ay ka heshay dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Waxay imika noo suura galay Ilaahay fadligiisa inay dowladda Imaaraadku qaadayso 40 arday oo dhallinyarta ah qur-aanka iyo macaahidda ka soo baxay oo jaamacada aanu u dirayno u dhowaan bixi doona oo ku soo baran doona Abudubay tegi doona oo laba jaamacadood kala geli doona, jaamacatu Maxamed Al-Khamis jaamacadda la yidhaah iyo jaamacatu Al-Azhar fi Abudubay. Labadaa waxaa geli doona 40 arday oo ragii diinta bartaya, dhallinyartaaba dhowaan bixi doona insha Allah. Waxaa kaloo aanu diri doonaa 20 imaam oo ugu horeeya oo iyaguna ku soo qaadan doona tababar Imaaraadka biidhnillaah. Maxamed Cumar Daariq, Fiisha ka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.